bandhigaasi wuxuu ku saabsanaa waadi salaame marka hore bandhigaasi wuxuu ku saabsanaa xaflad ka dhacday magaalada Antwerpen dalka Belgiumka oo ahayd festival marka festivalkaas ayaan ka qayb galay. sidaa ku yaalo waa idin salaamay. Maanta waxaan idiin sidaa fanaankeeni weyna ee Mursel Falle Degen oo baraha bulshada qabsaday ee dalka Belgium iyo guud ahaan qaarada Yurub. Fanaan Mursel waxa uu ka heesay bandhig la isku arkay oo dawladda Belgium ay ku qabatay magaalada Antwerp. Isaga ayaa khadka si toos ah ugu jira oo arrimahaas aan wax ka weydiin doona. Intaan barnaamijka u gudagelin waa Shiina Culay oo ka codsanaya fiidiyowga inaad si share gareyso oo la wadaagto asxaabtaada, channelka inaad subscribe saarto, like iyo commentiga inaad soo badiso. Mursel fanaankeeni weyna khadku si toos ugu jiraa, waa garanaysaan dadka intiisa badan waxay u yaqaaneen Mursel Fanooley, aniguna waxaan u bixiyay tubeeci qarniga. Mursel fanaane soo dhawow, waa kaaga mahadcelinaynaa waqtiga qiimaha iyo qayaha maxaa ku raadaysaa noo qadarisay iyo waqtiga noo soo hortay. Bandhig baa ka qayb gashay, fiidiyowgiisa daawadayaashana waa la wadaagi doonaa, aniguna waa soo daawado waa ku maqsuuday. Bandhigaasi muxuu ku saabsanaa? Bandhigaasi wuxuu ku saabsanaa waadi salaame marka hore bandhigaasi wuxuu ku saabsanaa xaflad ka dhacday magaalada Antwerpen dalka Belgiumka oo ahayd festival marka festivalkaas ayaan ka qayb galay. Waka yaa bandhiga soo qaban qaabiyey? Yaa soo qaban qaabiyey bandhiga? Waxaa qaban qaabisa dowladda, qaban qaabisa mar walba sanad walbaba dhowr meel ka qaban qaabisa, meel ka meel kamid oo laga qaban qaabinaya ayaa ka qayb galay, ka qayb gelisay dowladda Belgium. Dadkii ka soo qayb galay bandhigaas fiidiyowga waa daawaday, dadkii ka soo qayb galay yay ahaayeen? Ma dad Soomaali ah bay ahaayeen mise ajnabi cid walba leh? Wallaahi Soomaalidu waa ku yaraayeen, laakiin waxaa 99% ka soo qayb galay dad ajnabi ah oo dadka dalka ku nool iyo wax la mid ah. Dad ajnabiya oo Biljama markay ka soo qayb galaan oo heesahaagii u qaaday, heestii jacayl u kacba kamid heesaha qaaday oo aan daawaday, fiidiyowgana daawadayaasha waa la wadaagayaa. Dadku sidee uga dareen celiyeen heesta? Bacdaba aysan fahmayn oo ma loo turjumayo, sideese uga dareen celiyeen marka heesta masarxa saarnayd oo heesta qaadaysay? Wallaahi dhowr heesood baan meesha ka qaaday, live baa loo tumayay heesaha qaar, marka music life oo ahaa oo marka way ku qanacsanaayeen oo waa ka dareemaysay dadka, maxaa yeelay wax ku cusub ay ahaayeen, naqshad ku cusub soomaalinimadeennii waxaynii soo bandhigay anigana. Mursalow, fanaan soomaaliyeed, fanaaniinta soomaalida loogama baran inay bandhigyo caalami ah oo weliba dad ajnabiya dowladasha ay soo qaban qaabiyeen oo dadka ka soo qayb galaya ay ajnabi yihiin inay ka qayb galaan muddadii burburka ahayd loogama baran, xilliyadii waa beri oo dowladdu ay fanaaniinta dibadaha u dirjirtay baa ugu dameeyey. Adoo fanaan soomaaliyeeda inaa heerkaa gaarto oo maxaa ku raahdayay fankiisa kor ugu qaado, dhiirigelin intee le'eg ba ku sii siinaysaa ummadda soomaaliyeed? Se maxay uga dhigan tahay? Wallaahi waa ku faraxsanahay, wax aan aad iyo aad iigu weyn waaye, maxaa yeelay soomaalinimadeena inaan dhinac ka muujiyo oo aan garab istaago dadka soomaaliyeed, in aan ahay dad fan oo weyn leh, marka saas ayaan aad ugu faraxsanahay. Muddo yar baa fanka ku jirtaa, dhowr sano ah, horumar aad u weyn baa ka gaartay. Heer intee le'eg baa fanka ka higsanaysaa inaad ka gaarto? Meeshii aad u socotay ma gaartay, mise weli meel aad level kale ama heer kale oo aad higsanayso oo ku horey baa jira? Wallaahi quruxdii fanka waa maxaa waaye dalkeennii, in aan ka soo muuqdo marka insha allahu tacaala oo dalkeennii oo wanaagsan oo la higsanayo fan macquul ah, fanaaniintii siday u dhisanayaan higsanaya aniga.
furba jaceyla i hayse muddada ay raafanka ku jirtay waxa jira fanaaniin ka horeeyay wiilal iyo gabdho leh muddo ku jiray in horumar ka la gaartay ka gaartay mid la mid ah aan ka gaarin maxaa ku suurta galiyay ba isleedahay maanta nin caanaba tahay ummadii Soomaalida dhan ba garanaya in dir dhabashalay la iga soo sheegay in maxaa ku raad dad ku taageersan ay joogan oo ay jecel yihiin inaa u tagto maxaa is oran kartaa ba heerka ku gaarsiyay sirta fankaaga ka dambeysa oo ummada Soomaalida la wadaagi karto maxay tahay wallahi sir kale ma jirto waxa waa dalaalka aan sameeyay ayaa kusgray in aan heerkan gaaro horan ugu sii socda heerka fiican aan sii gaaro sidaan jeclahayba magaalooyinkii soomaaliya waa u heystay burca waa arkay hargeysa waa arkay muqdisho waa arkay magaalooyin badan baa soomaali leedahay heesta ku xigta magaaladabaa jeceshahay inaa u qaado magaalooyinka soomaaliyeed wallaahi heesta ugu dambeysa hadda waxay ahayd magaalo aan usoo qaaday Kismaayo oo barikor aan soo saaray magaalade baa ku xigta marka aan sugaynaa magaalada ku xigta manoo sheegi kartaa oo halka daawadayaal badan baa kaa fiirsanaya magaalade baa kugu xisaabtantaa heestana heesta ku xigta marka kuwa magaalooyinkaa sheegaya ka hadlayso magaalade baa isleedaho niyadaada ku jirto ka guuxaysaa hees suu qaada isleeda nimba waxbay ugu baxdaa magaalooyinka bay iga soo gashay aniga hadda marka insha allah tacaala magaalooyin badan inaan intaan ka geysan kara aan ka geystaan jeclahay xayisiintooda iyo ammaantooda iyo waa dalkaygii hooyo dadkaygii iyo intaan mudnaan sii karo inaan sii aan jeclaha kama hor dhacay waxa aan hadda ku xigo laakiin waanu arkayna wax walba janaalkayga soomaali badan baa ku xidhan heestii waxaan arkay reer burco inay aad heesta u qaadee ula dhaceen commentiyada ay ka bixiyaan janaalkaygan ku arkay oo ay kula dhacsan yihiin oo heesta ay aad ula maqsuudeen intii magaalooyina u heesaysay magaaladeebaa dadkoodu maxaa ku rahay kula soo xiriireen oo ugu mahad celin badnayd wallaahi mid ka liidata ma jiran maxaa yeele mid walbaba qalbiga iyo qulubtii ku taallaa anigana igu weyntaa marka hore marka labaad qofdad badan oo waxaan arkay heesta dhahayo marka heesaha way badnaayeen marka mid walbaba qof sigaar uga helay marka waa ku wada qanacsanaya aniga gaar ahaanteeda markaa muhiimada ka hadla marka laga tago magaalooyinka soomaaliyeed fanku beri samaadkii fankii soomaaliyeed waxaa ku jiray inay soomaalidu ay soomaali ka tallaabeen oo afrika ay dhiirigelinayeen sidii afrika ay hurudooy heestii ay qaadaysay baan u malaynayaa fanaanad qaran hiba nuure inay tahay haddaana khaldanayn afrika ay hurudooy heeryada gumaysiga goorma isku tuureysaa ma kugu jirtaa qorshaha inaad bacdaba fankii soomaaliyeed waxa weeye heer fiican aa marinayso inaad afrikana baraarujiso oo magaalooyinkeeda iyo dalalkeeda iyo arrimaha ka kala daatan laftigeeda aa ka hadasho oo afrika laftigeeda aa maxaa ku irahdaa hees mid iyo laba ugu tuurto qorshaha ma kugu jirtaa wallaa wax walba wanaaga aada ugu haminaya waxa weeye mursal aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa inaad idaacaddeeda la hadaso youtube channelka shiino culay oo runtii aad maxaa ku irahdaayay kamida bejajka adiga aad kafaalooyinka kaaga bixiya aad maxaa ku irahdaaya ula dhacsan heerkaa fanka ka gaartay iyo halkaa ka higsanayso waa kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga ay soo siisay ugu dambeyntii dadka janaalkayga ku xidhan oo fiidiyoyadii horey aan kaaga sameeyey horey u daawaday kan daawan doona janaalkayga ku xidhan oo taageerayaashaada iyo kuwa taageerayaashaada ahaynba ugu dambeyntii maxaa leedahay dadka si qalbiina u salaamayaa waxaan leeyahay isla socod wanaagsan shiino culay iyo fala degan oo maanta qaadaa dhigayay warbixin ku saabsan fankayga iyo waxyaalihii muhiimadda ahaa ee aan soo bandhigay ugu dambeyntii waxyaalahaas ayaan idiin soo bandhigayna marka isla socod wanaagsan asxaabay bandhigii aan jarmalka ku qabanayna ogeysiintiisa hadda ma sii bixin karnaa mise gadaal aan kaa u dhiganaa gadaal baan ka sheegi doonaa waa insha allahu tacaala waa inaan waxaan jeclahay inaan jarmalka xaflad ku qabto laakiin
وأن ديغاني لا حتى كمور ولي معناها قوبتي يا وقتي اسلام عن حق ان مارتي ولي معناها قوب يو ان محاكرة وقت قارة اسلام عن عيمين لكن قشها كنت قال كانو جرتا فنانك انو جرمل كانو وي ماضو هلك محاكرة لاي ان شو اما بندك فن سيدا اوغو سورتا قرسن ونوغو قبطو حلقة اوغو منابسسن كهور دعميو مركا ان محاكرة فناني ووينا كجرة oo aan jecelahay inaan kala soo qayb galaan sida fanaanka weyn ee Cabdi Baadil oo hoobaladu waa bari kaba hor dhici doono marka arrimahaas ay maxaa ku raahday meel isugu biyashutaan insha Allah fanaanka in soo ogeysiin doona aniguna halkaan maxaa ku raahday idin ka soo timinaya mursal aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantahay waa kaaga mahadcelinaya waqtiga qaaliga ay soo hortay anigoo dareemaya mashquulkaaga dareemaya inoo maartay hawlo badan ay ku yaalin marka aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya waqtiga qaaliga وما تنتظر عليك إن شاء الله تعالى سعدوناكس. سوماليا وأوجد دان مرسل وحوي هستي سين ودورسين إن وكقاضي محاكم رهضاي إن بندقي أي دولة بلجيكا وحتى كدل من أمر كملها بندية كقمن ينقار كود ضد بدل حتى عيسى وشو هجن نكاسي ليفل كاسو مريا وح كوجاري وح أجوين بأمر كرا ولا كي مرسل هير كاس وكرتيلا قف كون إشكو كل شيء هاي إنه كرتيلا هاي إنه محاكو رهداي مركز كواد ب ومحاكو رهداي دون يو وح كان وكجرو إنه ملك جارو مرسل وأهم بليان إن مانتا كليجي هرمر مجارن ومدى سوالي دون بهرمر غارسيي مر هدي دد اجانب او محاكو كورا لاي بالجميسة اما يروبيا كالتابا او كهور هيسيو او كهور هيسي او هيسي سوماليغا اها او او قاضيو وحوي كليجي محاكو كورا لاي سمعد محاكو كورا لاي مشاقيسن لكن ومدى سوالي دون بو ميل غارسيي اريما هاسي waxay maxaa ku raahdayay in wadamada Yurub oo aan ku soo qaxnay oo qaxootiga hadda laga siinayo Soomaalida dadka qaar ka ku cunsuriyinta ah ay fikrada khaldan ka haystaan arimahaasi xataa arimaha noocaas ah bandhigyadiisa oo kale ay wax ka qabanayaan oo wax ka bedelayaan sawirka Soomaalida laga haystay buu bedelayaa mar hadii ya heesaya waa nin Soomaaliyeed muusikada muusik Soomaaliyeed iyadoo dad badan ay aaminsanayeen Soomaalidu inay tahay dad dib u dhac dalkoodii uu burburay maxaa ku wax badan aan islahayn maxaa ku jira xaaladooda uga shugashay mar hadii ay gaareen heerkaas la leeyahay fanaanka wa fanaan Soomaaliyeed fanaanki maxaa ku jira waxaan soo dhaweynaynaa fanaanki qaaliga ah ee Mursal fala degan ma soo dhaweynaynaa la leeyahay oo ni Soomaali ah oo heesahaasi uu ku luqeynayo heesii Soomaaliga luqadda Soomaaliyeed macnaheedu waxa weey kaliye heer ma gaarin ummadii Soomaalida oo dhan buu magaceedi iyo sharafteedi iyo karaamadeedi kor soo qaaday taasoo qayb ka noqon doonta insha Allah in maxaa ku jira isfahamka dadkeenu ku soo qaxno la joogno iyo inaga dhexnaa iyo bulshooyinkaaba inay maxaa ku jira isu soo dhaweeyso fanaaniinta Soomaalida waxaan ku dhiirigelinayaa ninka wadadu hayo mid la mid ah inaad qaadaan waxyaabaha xifiltanka hoose idinka inii dhaxaya maxaa ku jira dadka Soomaaliyeed xafladaha ku soo wareegaysaan hadba magaalada istaaga ka gudubtaan levelka musal mid la mid ah aad higsataan fanaaniinta Soomaaliyeedna saasan ku dhiirigelinayaa oo aan noqotaan dad micnaha jiir aan ku weynaaday ka tagtaan maalin la jigjiga istaag maalin la hargeysa istaag maalin Antwerpen London New York ilaa ay hadda mursal horti lama hayn fanaan Soomaaliyeed oo dad ajnabiya ka soo hor istaagaya muhiimadu ma aha inaad dad kale cagsan soo muhiimadu ma waa magaca weeye maalin walba dad madow ah baa noo soo hor istaagaya Ghanaise la Ethiopia la oo ajnabigiisa u guranaya saa u guranaya oo maxaan ku raadahay daldalanaya maxaa idin diiday suuqa weyn oo adduunyada 8 bilyan oo soo adduunyada ku nool oo aadanaha inaad dhaxorodaan inta hadba maxaa ku raadahay magaalo aad isku qabsanaysaan anaa dhajistay kana iga daba dhajistay fanaaninta waxaan leeyahay heerka musal gaaray higsada wadada oo hayo mid lamida qaada waxyaabaha xifiltanka hoose idinka dhexdiina ah kor uga baxa suuqa weyn ee adduunyada sidaa wax uga qaybsan lahaydeen horumar uga gaari lahaydeen dadka bulshada ajnabiga ah magac iyo maxaa ku raadahay mansab iyo maxaa ku raadahay maal uga kasbi lahaydeen ku dadaala waa ninkii shiina culayaha idin leh fala degan waa socday nin mucaarad ku ahaayo waxba laga qaban mayo hore u sheegay waxba laga qaban kari mayo ninkaas waxa weeye waxaan maqli jiray habaar lagu kari waa ninka habaar waxba laga qaadamayo ninkii u duceynaya ha u duceeyo kii kalena waxa weeye ha u sacabo tumo intaas aan idin leeyahay inta barnaamij ka mid ah inu ku dhaafayo ay ku kulmi doono waxaan idin ku dhaafayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu si share garee videoga channelkayga subscribe soo saara like iyo commentiga isoo badiya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.